waxa ay ku wada heshiiyeen in maalinta arooskooda ay weyneeyaan dhaqanka suuban ee Islaamiga iyo kan Soomaaliyeed. Waxa ayna halhees ka dhigteen sheydaanka aan carag gelino, Rabbina aan raali gelino, waana sida ka muuqanayso xafladda arooskooda. Abaayo waan kula dardaa harmaayay iga dambe. Abaayo waan kula dardaa harmaayay iga dambe. Aduu afarsaha imaado afkiisa qabo. Adoo na shuufeen shuquuman biyaawge. Sharaab qancina ayay horaashin sharaab. Sheekadeedu maanta waxa ay daaran tahay Seene Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan Muuse oo ah lamaane dhowaan shuku aqalgalay, iyadoo hadalheynta lamaanahan uu qabsaday baraha bulshada maadaama uu wax badan ka duwanaa aroosyadii qarnigan. Waa aroosad xijaaban. Ka qaybgalayaasha xafladdan aroosna waxa ay dirayaan fariin ah in haweenka la guurin karo iyadoo asturan. Qoyskan wanaagooda uu soo jiitay bulshada ayaan ku booqday hooygooda oo ku yaala xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Guurkii wuxuu dhacay si wanaagsan, alxamdulillah, oo waafaqsan sharciga iyo diinta. Sida arkaysiinba, arooska waxa uu qabaa in qaabka uu u dhacay guurkooda ay tahay barbaarin labadooda reer. Maasha Allah, horta gabadhu waxay ka soo jeedaa ahl diin iyo khayr u saaxiiba. Aniina sidoo kale waxa marka Ilaahayna waafajiyey labadaas oo ahludiinka ah, waxaa naga dambeeyey waalidkeeda iyo qaraabadeeda. Dadka haday arkeen arday dadkii dhamaay oo xijaaban oo soo xadireen arooskaasi way ku farxeen, wayna noo hambalyeeyeen, waxaana dhaheen arooskan weligeen oo kale ma arkin. Waxaa u baaqayaa dadka oo dhan, dhanka oo u badan oo dhalinyarada shubaab Soomaal oo dhalinyarada oo Soomaaliya, in ay zawaajkooda guurkooda waafajiyaan sida sharciga waafaqsan, alle ayna ku raali geliyaan maalinkaas farxadda. Intii iyadoo qaaban dadka oo dhan ay wada daawan lahaayeen, Seene Maxamed Cali oo ah aroosadda waxa ay go'aansatay in muuqaalkeeda ay ku raali geliso seegeeda. Wax kasta waa gabar marsado, wax kasta gabar wada gursay marsadona waa marsaday. Makeup iyo cilaan iyo wax kasta gabar kasta marsado waa marsaday. Waan ka qarsaday dadka janibta ah. Sababtu maxay tahay marka uu qarsaday? Makeupka wax ma marsay qurux waa inaad ku qurxi waa sama. Quruxna zina waay. Marka zinadaas in oo qofka adigu kugu gursanayo bis inaad istaa lagu talagalay. In qofka ku arko lagu talagalin. Marka iyaka dadka hoteelada aroosada aragto faqsiga oo sheytaanka carag geliyo, sheytaanka farxad geliyo, ilaahay carag geliyo. Dadkaas oo u deedaas inay quruxdooda banaanka soo dhigaan, ilaahayna ka soo nuliyo. Marka ani wax ka soo marsaday waa in qasadka janibta qofka gursaa kaliisa inaad soo talagalay. Kadib guurka lamaanahan waxaa jira qoysas kale oo qorsheynaya inay dhigtaan xaflada aroos oo labada xijaaban yahay, sida uu leeyahay macalin Sakriya Cabdiraxmaan Maxamuud oo macalin u ah aroosada. Gabdhuhu annaga horta arrimaha guurkan waa ku dhiirigelinaa in ay guursadaan, guurkana la badiyo, balse guurkooda markay dhigayaan waxaan ku dhiirigelinaa in ay waafajiyaan shareecada Islaamka. Qof walba muslim ah iyo gabar walba muslimad ah oo doonaysa in barnaamijkan loo qabto, insha Allah waa u qabanaynaa bidun shuruud, wax shuruud lagu adkeynayo ma jirto. Annaga waxaan rabnaa mar walba Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wax walba lagu raali gelinaa inaan qabanno. Ka qaybgalayaashan waxay noqon doonaan qaraabaday labada dhinac ay kasoo jeedaan, iyo waxay kaloo noqon doonaan u badan doonaan ardada jamciyadda wax ka barato. Maxamed Yaxya Jino, Dalka TV, Muqdisho.